حالس وين او كو جهان سومالي لان كدي بشيسكي بد ايتوبيا يدقنين حيوغن او لغس او ساريو كو حدال شباب ومركلة شاكتي اني وير كو قادة يسمو سبيحي يمامل كسومالي لان يقرحي واوين او لغا عبسقة بإن اي كو عدو كفو لسدي غاندا مامل كسومالي لان وقاميال سرسرة وكتيرسن كو حدال شباب كان السود جيدا مامل كسومالي لان وشاكي اني ساقتاقيان كوفورتا سوماليا sidoo kale ay weerarayaan musabbiixii iyo maamulka Soomaaliland Sheikh Aden Sunni oo laga soo ceeriyay deegaanada Soomaaliland oo markale hanjabaad culus u diray musabbiixii qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan dawdiyal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biir daawada haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka سياد مرولي بحالكن كلا سعطو وراركي وقدن بيي اي دالك يدبادا حوغا حساسية اي ورار حقيق دا كوسا ليسان وراركي وقدن بيي اي كي امان اي ديگانا دا مامولك سومالي لان ايا كوسا ورامي ان ديگانا دا مامولكاسي اي كجيرتو حاليس حوغن اي عابسي سو وجه دي ديگانا دا مامولكاسي كدي بيشيسكي بد اي مامولك سومالي لان مدحوينو دا موسابيحي او لقلي ديگيو دا دولادا ايتوبيا iyada digniina xoogan loo jeedinaya dadka magaalooyinka waaweyn ku nool sida magaalada Hargeysa iyadoo la sheegay inay jirto cabsi xoogan oo ku aadan in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo waaweyn ka fuliso deegaanka kamid maamulka Soomaaliland kooxda Al-Shabaab ayaa markeedii labaad sidoo kale waxay hanjabaad u direen madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi kooxdan sida weyn looga xoreeyay deegaanadii ugu badnaa ee gobolada dalka sida Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale duwan ayaa markan la sheegay in ay u jeheysanayso dhanka iyo deegaanada maamulka Soomaaliland halkaasii oo la sheegay in aas-aaskii kooxdan ay ka soo jeedaan hoggaamiyeyaal sarsare oo ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Soomaaliland waxana warkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaano kamid maamulkaasi ku soo warramayaan inay jirto cabsi xoogan iyo qaraxyo waaweyn oo looga baqdin qaba in ay ku jiraan qaybo kamid ah deegaanada maamulka Soomaaliland taasi oo la sheegay inay jirto halis weyn oo si weyn looga digaya dadka iyo mas'uuliyiin kamid ah maamulka Soomaaliland iyo digniina xoogan oo ay ka bixinayaan sirdoonka maamulkaasi kooxda Al-Shabaab oo mar labaad ka hadashay weerar ay ku qaadaysay Muuse Biixi ayaa soo saartay saacadihii ugu dambeeyay Sheikh Aden Sunni oo ah nin si weyn looga soo ceeriyay deegaanada maamulka Soomaaliland dhawaana ku biiray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee xilligan si weyn looga xoreeyay deegaanadii ugu badnaa ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in uu weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi kadib heshiiskii uu la galay markaasi dhigiisa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kooxdan horey waxaa hadal uga soo saaray heshiiskii Itoobiya afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheikh Cali Dheere oo la sheegay in xilligan uu markaasi ka mid yahay hoggaamiyeyaasha ku dhumaleysanaya deegaanka ka mid ah koonfurta Soomaaliya Sheikh Cali Dheere iyo Sheikh Aden Sunni ayaana si weyn sidoo kale waxa ay ugu direen hanjabaadyo xoogan maamulka Soomaaliland warkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanka ka mid ah maamulka Soomaaliland ayaa la sheegay inay si weyn uga cabsi qabaan in hoggaamiyeyaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Soomaaliland kooxda Al-Shabaabna ka mid ah hoggaankeeda in ay dib ugu laabtaan deegaanka ka mid ah maamulka Soomaaliland halkaas inay ka fuliyaan weerar halis ah kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay qaraxyo iyo weerar ka fulin jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo deegaanada maamulka Soomaaliland ay yihiin deegaanada ugu amniga iyo nabadda badan gayiga Soomaaliyeed sidoo kalena ka duwanaa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan balse waxaa la sheegay in ay jiraan sidoo kale hoggaamiyeyaal aaminsanaa fikirka kooxdan oo ku jira xabsiyada kuwaasi oo ku nool deegaano ka mid ah maamulka Soomaaliland balse aan haysan awood xilligan si cabsi xoogan ay ka muujinayaan saraakiisha sirdoonka maamulka Soomaaliland iyagoo si weyn uga baqdin qaba in ay weerar qaraxyo ka fuliyaan dagaalyahanada kooxdan sanad gudihii waxaynu qarka ugu sigannay dawladda Itoobiya inayna qabsato oo inagu soo duusho
ان دادكا بلددان ديگن ديگهودو كومر راحيستان اما مر رميستان ورك الله شيغو ايتوبيا ايدي كوسو دوريس لان ايتوبيا قلبيغي ديگن waxay u qaateen inay walaalahood yihiin balki cadawga haba kuugu warramay hatta ku sheegay inay kugu soo duulayeen warka badaha laga keenayay beeshi uu warisay ee aniga bari igaga yimi waan ka buubsanay ان قراغا عانكا ان لا يقانا امريكا وحو قرا اي ميك روبين ليداهدو ايا عاديي دولدا ابي اني دونايساي اني سو غاشو دل حدود الله او بد وين له او ماركا اي وباهانتي باد بديسا waxay shaqsatay 7 kan dheere Soomaalidu ku taala Soomaaliya dabada ka qoloaban halka ugu jilicsan marka hore halka ugu jilicsan waa Somaliland waliba cirifki saaxiibta ugu galbeeday halka dabada 7 ku kulli bidha Soomaadareg maxaa ku taala سيلع باكو تالا سيلع إما كيف فالينا يان محللين تو إليهين سورة قلمية تهي وركاس ها بيدا هدنا حتى وي صدقينو حد دي مريكن كو وحشيكو وي رميسة تا سومالي دو سوماها دي مريكن باشيكي مكا وي رميسة تا سوماها أنو حد دبا ميد مريكن كهو الرئيسو كداو كفعوين باكو هيا تاريخ مركي كوادي اسكود دايدو دولد لو بحيي أباسين يا برتغاليين تيه قولدي كريستان كو بحيي أما دولد دي مركا دولد الأحباش أما إيتوبيا ما أنت غير أحدو مركي وهو الرئيي اسكود دايدي قبسشة دا سيلع ماها برا انتا سو قربي تاريخ دا قبسطي هداد هايسو انتا سو قربي تاريخ دا قبسطي سيلع حباشدو بقر كي حدي اللو يقاني سلسلة دي بقر تويدي حباشدي حد مسلمين تو حدي يو يقانين واكين تو كسو دولي وليبت دي بقر كي عانكا سعد الدين تركي إيه انتو سيلع كسو دولي سعد الدين تسير الدين او تلحيس تكتان و او تلحيس تكتان دالي يروي لكن تاريخ دا دم يتقاني لا والله ما تقاني حبشيكو انتو كسو دولي او سيلع سوا قمصدي او جبرتا او سوا قمصدي لبدا ولاية دود با او سوا بابي تدبدي ولاية كلبا او سوا قمصدي ايو كو حساري او كو قدومي تسير الدين سعد الدين او كو ديلي تاريخ دا ميلادي كو مركا يدكو رافر بغول يلا بادي بغول كي سعد الدين التاريخ دا وين لهاي مجاهد كاها هل كاسو كو ديلي لبا ولاية او حاجرا اوود سلطده ود هيسن جيره امبا او كلو رولان جير مربا ميد قبسن جيرتي او ولالا او جار ا وا ماركا سيلع دين عيدن قلبيت جبرت ميشا ليرا او فاد با لورج بقور سغنا عان او هو ماركا ورشمع ماركي دمه لوو نانايسي او سرديسا كاتغي جيرين او سرده سعاد الدين هلكني كاتلين جيرين سومااليدو وي دغنان جيرتو اما كبا قبايل كان سومااليده هدبه دغن iyo kuwan qoyiga dagan intaba way daganaan jiray wa meel aan taariikhdani waxay tahay yaani bawaabta islaam ba loo yaqaan albaabki xuduudta ugu koowaad ee islaamka ee afrika geeska afrika loo yaqaan sayla kam culima kasoo baxay abdullah sayla nasbu raaya hanafiga aha abdurrahman sayla luqawiga aha abdurrahman jabarti ee taariikh yahanka aha culimada sayla kasoo baxday jabarti ma taqaana kutub badan ba laga qoray waxa wax ka qoray markaasi qalaqshandi oo qoray kitaabkiisa subhul aasha waxa qoray muqriisi oo qoray kitaabkiisa ilmaam mas'uudi yaquubi kuwa kala oo farabadan oo buldaan iyo marwaji dahab iyo kutub badan ba la qoray taariikhdana ay ku taalaa sayla sayla waa meel facweyn waxa weeyaan waxay hoggaamin jirtay xadaarada dhaqaale iyo siyaasadeed iyo maamul ee bariga afrika ama geeska afrika iyada ayaa hoggaamin jirtay laakiin markii u dambeysay ay ka baxday taariikhda siyaasadda iyo qiyaadada hoggaaminta waa markii mustacmar ku yimid ee faransiiska iyo mareyk ingiriiska ay halkan isku qabsadeen turkida cusmaaniyinta ay marar badan bay meesha maamuli jirtay iyadoo halkan yemen ka maamuleysa in marna ay xagga suuq masar ka maamulayso masarna iyo caalam islaamiga ay haysatay markii masar xabashada ay ka qabsatay halkan uu yimi khadiyo ismaaciil oo halkan qabsaday waa kii ingiriisku masar qabsaday markuu qabsaday halkan soomaaliyana la wareegay markuu la wareegay faransiiska isku qabsadeen faransiiska waxa la jabuuti ku eeka xuduud baa inoo dhaxaysa xuduudda mustacmarka inaga maanta iyo jabuuti inoo dhaxaysa ee lowga waa halka la dhigay maalinta la dhigay ayay saaxada ka baxday sayla oo ay yaani de xadaaradeedi caasimadeednimo ay baabaday markii ma aha najaashigii dambe ku soo duulay todobadii wilaayadood ba soo baabiyay burburiyay sayla waxa kaloo yimidinka Christopher wi loo oran jiray baabad mareenka ahaa ee markaa rasuul rajay salax ka soo wareegay geeska afrika madaxiisa halkan muslimiinta ka soo cunay qabateeyay kaga soo dhabar jabiyay markuu halka soomaar uu halkan mareen muqdisho iyo koonfurta way iska celiyeen oo nimankii saciid baqashiinta ka celiyay laakiin halka uu soo galay saylacna portugaaliintu way burburiyeen dekan dekan bay ka dhigeen laakiin markii dambe muslimiinta kacay oo iska eriyay u dhashay wadanka
waxaan oo taariikh ma kari karno inaan ka wada sheekeyo laakiin waxaan ku dareensiinaya habashi mar hore halkay ku tala gashay inay qabsatay way haysan kari weeydey rag awowayaal oo aynu ku abtirsanaa u diiday oo iri baabacada tima ka eeg inaad bad naga hesho ama dhulkayaga qabsato laakiin maanta beer la hawsi inay kugu soo galaan badahda gadahaanu ka kireynay saami baanu ka siinay مرحبا سامي يدا كده عاد كده يسوي حدونا يا كوا أيلة أدلة ده هاي ده هاي كان كم غلي أبي مارين تود دشينا يي متهرات ده هالك سعر يا دي السبب أول هوا حربا كلهم كتر يجيب بربري يجيب بدوشة إنه يديه ما دوا حربا إذا كوا كسر شقي سيد مقدشة إن تبعنا حتى عاد كسر عيدانة دي السبب أنت صوح وكستان هالك وضد الطريق أنت ريفرو عاد كسر وكستان ده هاي كوجمي يالين إن ده أنا ما كله هيسيد عصرigaagana ma aad noorid haddii marka lagu qabsadaad arki doonta laakiin taariikhda waqti garan ka sheekeyn doona kutuba laga qoray waxa kuugu filan taariikhdu qoray taariikhul marka futuxul xabajis jeesani ninki arabul faqih marka carabka uu qoray reer yamaneed jeesi jeesaniga aha taasaba kuugu bal futuxul xabash waa la diiday caalamka in lagu taabaco hal nuskhadan ka haya nuskhadaas la weydiin jiray aniguna nuskhada waxaan ka helay magaalada hargeysa markii lagu kala qaxay dawladda siyaad barra ay burburtay dabadeed kitaab gaboobay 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 baa nirii leeyin kitaabka mooyaan wax daabacan la soo daabacayna mar waa taariikhda xabasha lama rabo inay soomaali taariikhda xabasha iyo taariikhda iyadu leedahay iyo taariikhda geeska afrika wax laga sheego waxbaan ka qorqoray oo ka diyaariyay oo ka duubay waxaana rabaa inaan wax ka ururiyo insha allah hadii ilaahay nafta igu simo waxaan laakiin rabaa maanta walaalahayo ninkan de maanta dhiirane يعني مركا لا يحيق مكر السيد إلا بأهلي dagartu ina la rabay isaga ku dhacday maanta isaga maanta kursiga loo diiday inuu ku raaxaysto Soomaa inuu chief abeeg la tarajayge ku kaliftay hadaanu tigre la dagaalamayna beri hore maanta halkana la isku haysan la maqallasaani waanu rabay maqallasaani markuu maqalla ka soo baxo inuu halkani Soomaaliland ay maqallaha labaad noqoto waa uu ku tala galay arinta uu dabay laakiin ilaahay ba silsiladii ka soo furfuri waay allana ma ka soo furfuro dhaca halkan markuu qabsado xabashi xeebta waxa dhacay qiyaamii way soo dhawaatay suurti ba soo dhawaatay Soomaa ilaa waxay ku duulayaan kabcada rasuulka inoo sheegay Soomaa hajar hajar bay u saarsaarayaan Soomaa de markay halkan inoogu timaadeen inagu isdiibno marka xataa kabca ayaan jirayni sidaa darteed baynu bawaabatul islaamu noqonay suqurta ugu horeysa geeska afrika islaamka laga ilaaliyo kabcada laga ilaaliyo waa inaga taariikhda ma u dhigeyna ardaydeena ord manhajkaaga soo akhri waayay ku qor yaa ku qoris yaa ku qoris maada qortay professor sala soo laalu shay ba qoray iyo wax loo soo yeeriyay waxaan doonayaa anigu aba inaan u jawaabo ya xabashada maanta saraakiisha dhowr kale seer ninkii oran waayay amir saab laga waayo dabar kool la isugu saariyo surin kool laga oodo tamaan ayaan la tuseynin ummad yey allah ku sahane badde saylac duuleedkiyo saaxilkii dhererna ila sabada nairobi saami baan u lahayno waasad ee banasiyay xabashigii soo dhalaha iyo haduu abaysaa ka yiraahdo waa kuwan kala seermo isku soo jahan waaye subax aynu ku dhaqaaqno badda seeriga dheer iyo sood aynu ka saarno damaciisa sakaraansan aqliga ka siloobi gaalku wuu sardhiyo dekedahaniisa saaran iyo baddeenu saarki ku qaaday saxaafadan salsalaysiya saxaafadan sawax maysiya saamahay tumaya aarka sayntu ka qoydiyo sawjar gaajo la seexdo sabarkii isku laabmay inta ay seleshaan sumciisa dagaalkii sangihiisa ku boodo iyadoo isla suurtay intuu siidhi garaaco soomaalo saf qura subxaanaga eega farsaakina haydiyo soomaali abow saadadii samar